madaxweyne oo Soomaaliland ayaa ka hadashay wada hadalladii dowladda dhexe iyo Soomaaliland. Madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa markii hore bogaadiyay wafdigii Soomaaliland uga qayb galay shirki dowladda dhexe iyo Soomaaliland ka oo ka dhacay Djibouti. Waxa uu sheegay in qiyamka Soomaaliland ay aad uga hadleen, waxaana dhanka kale uu sheegay in ay leeyihiin calan tooxid leh, sheegayna in ay hoos tageen calan kale isla markaana aan calanka Soomaaliland hoos loo dhigi karin sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin. Shacabku waxa ku hambalyeynayaa sida qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Soomaaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin lixdankii annagaa wadnay, siyaasima wadnay, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Soomaaliland inay Soomaali weyn la doono waa shantii Soomaaliya. Soomaaliland waa Djibouti, waatan kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in lasoo keeno. Shicibkii Soomaaliland baa lixdankii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala Soomaaliya inay garwaaqsato in Soomaaliland ay ahayd waddankii lixdankii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaa shuruud ku kula midoobay in saasta loo wada hadlo oo ay aaminaan. Shir looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta Soomaalida waqooyi iyo midda koonfureed ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu ka dhacay dalka Djibouti, kaa oo ay ka qayb galeen madaxda gobolladaasi. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.